maalinimadii salaasada ee shalay ahayd waxaa magaalada Sochi ee dalka Russia uu kulan muddo saacad ah qaatay ku dhex maray madaxweynayaasha Turkiga iyo Russia. Kulankaasoo lagu gaaray heshiis loogu yeedhay mid taariikhiya. Qodobada heshiiskaasi ku jiray waxaa ka mid ahaa inuu sii socdo howlgalka uu Turkigu ka wado waqooyiga Syria, in maleeshiyaadka Kurdiinta Suuriya ay 30 kiiloomitir ka fogaadaan xadka Turkigu la wadaago Suuriya, haddii kalena la burburin doono hubkooda iyo dhufaysadooda. Waxaa kaloo ay Turkiga iyo Ruushku ku heshiiyeen in ciidamadoodu ay roonto ka bilaabaan jooyinka bari iyo galbeed ee aagga uu Turkigu la rabo inuu ka dhigo goob dagaalka ka caagan ee waqooyiga Suuriya, iyagoo ciidamadu ku gaafareegi doonaan dhul cabirkiisu gaadhayo 10 kiiloomitir oo ka shisheyn doona halka la rabo in la dejiyo qaxoontiga Suuriya ee hadda jooga Turkiga. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in tan iyo markii uu bilowday duulaanka ay ku qaaday waqooyiga Suuriya ay ku dishay 750 ka mid ah xoogga Kurdiinta, dhankoodana laga dilay 7 askari iyo 97 ka mid ah maleeshiyaadka jabhada mucaaradka Suuriya ee ka barbar dagaalamaysa hadda ciidanka Turkiga. Waxaa kale oo ay Turkigu sheegay in raidka halkaasi ku dhintay gaadhayaan 20, laakiin hay'adda xuquuqda aadamaha u doonta ee korka kala socota colaadda sokeeye ee Suuriya fadhigeeduna yahay Britain ayaa sheegtay in dagaalka ka socda waqooyiga Suuriya inay ku dhinteen 120 qof oo rayda, 290 ka mid ah xoogga Kurdiinta, 169 ka mid ah jabhada Suuriyaanka ee la safan dowladda Turkiga, iyo 7 askari oo Turkisha.